طبعاً وحوان كوي ديني تيجان كاس وحوان كوي ديني تيجان كاس نبى تيجان كي أنا قال لك صوت أرتي إن عد بدنا عن كهلاي وأنا نمثلا وحنا هيدين أي مركي تيجان كهول كل سحيل لو أنا دي تيجان كلا قص دورتي كتشران وعي جلنت تيجان أو ده واحد بدن بانو كلا قيب كلي لهين تاسنو ما يدعين تاسنو وحنا الصبايا أنا يا أنا نبى تيجان كاسوينو أرين كاكس هرتشيستو وعي جل حمو وعي جل حمو مركي هراء عن سفي عندك كله وعي جلين وأنا نكره هذا الناي سبب بدنه إن أنا نو قبوا إن أنا كوه بونا إن ديجان كاس إن لقى ديجو ورشدو نو أنت كوي ديني إن ورشدو إنه بعهنه ديجان كاس هو بعهنه شغال شغل كهليان لكن أنا مركز إيجتي ديجان كاس سيد المجال دي وقولوا وياي أو مجال دول لبس سنة كدي وشان سنة كدي باي قاري دونتو iyo warshadaha suudeegaanka ee marka la eego iyo caafimaadka ba waxyaabaha ay ku keenin karaan su'aal waan ka weydiinay wasiirku waanu naga qanciyay in de waan hawl u baahan in si fiican loogu wada hawl galo hadii la doonayo in deegaanka la dejiyo in daxaqna weey leeyay in kasoo wasiirku sheegay deegaankaas inuu ahaan jiray dhulka ay doonayaan warshada inuu ahaan jiray dhul danguuda laakiin de uu ahaan jiray bari hore laakiin danguuda la ilaaliyay muuhayn waa danguud la degay marka waa sida state house kan oo dan guud buu hawana la degay marka sidii looga kicin lahaa dadka sidii wax loo fahansiin lahaa iyadoon askar la dulgeynin ayuun baa de wanaagsanayd in marka hore laga shaqeeyo oo in dadka horta marka hore la wacyi geliyo taasuna may dhicin anaguna diyaar baan u nahay inaanu kala shaqeyno wixii dalka iyo dadkaba wadana diyaar baan u nahay taana waan ka wada hadalnay de waan si fiican wasiirku nooga qanay kolay imika de waa hakin uun baa laynagu yiri hakintaasun baan doow intaasay sumaan anigu ba hayaan in marka qorshi lagama saarin weeyaan waana hawsha wali way taagan tahay marka hadii taagan tahayna inaanu ka wada shaqeyno ayay noqonaysa laakiin ta aniga markasta iga muhiimsan wax walba wax weeyaan imiga waxa jirta crusher ku yaala madaarka qiiq badan baa ka soo baxa xaafada maxamed boogu ku soo baxa dadkii waxyeelo badan bay ka tirsanayaan dadkii waaweynaa caruurtii asma ama xiiqiyo wax la xiriira ayay dadku aad uga cabanayaan waxyeelo badan bay ka tirsanayaan crusherka madaarka ku yaala marka warshadahaas haday noqonayo warshado waxyeelaya deegaanka iyo dadka taas waxay noqonaysaa in laga fiirsado in aadna looga baraandigo in assessment fiicanna laga sameeyo haddii laakiin ay yihiin warshado de waxay noo soo kordhinayaan markaas warshadu waxay noo soo kordhinayaan in markaasi wada jira loo galo deegaankaas loo wacyigeliyo ayaanu soo jeedinay soona jeedinaynaa imika waxa ka dhalanaysa de waynu ognahayo waxa ka dhalanaysa xidhiid badan oo wanaagsanaayo soo jireena oo aynu ka soo shaqeynay aynu soo dhisnay aynu halkaas soo gaarsiinay ayay wax yeelaysaa imika ba saameyn way ku yeelatay xidhiidka aynu la nahayn caalamka taageerooyin badan aynu heli jirnay wax way iska dhimeen waxa u dambeeyay oo tusaale idin ah biyihii madaxweynuhu maalintii dhaweed u furay biyoxidhaankii kedeble aanay cid ajaaniba ama hay-adihii xitaa maalgeliya aanay cid ka imanin taas waxa ahayd dareen ay ka qabaan mudaharaadadii dareen ay ka qabaan kordhiskii maalintii dhaweed guurjido labada sane sharci darada ay ku kordhisay iyo kuwa iyagu isu kordhiyeenba waxaasoo dhan baa sababay in maanta shaki iyo dareen badan oo sidii hore ka duwan u yimaado marka saameyn qasab ay ku yeelanaysaa dee ninkii wax garanaya wuu ogyahay ninkii u bareerayaana dee waa isaga dastuurka dee waxa ku qoran waynu garanaynaa qodobka 87aad xaqa waxa kaliya ugu yeelan kartaa markay waddanka amni darro ka jirto ayuu kordhisku ku sababaysnaa marka xaq uguma yeelan karto dee intay iska fadhiistaan shan mar ay yiraahdaan laba sano in madaxweynaan u kordhin aniguna shan sano ayaan isku kordhinay sabab la-aan xeerka komishanku 9 bilood buu ayuu sheegay inuu ku diyaarin karo doorasho madaxweyne hawshiyodeena dee kolley saasay ku galeen laakiin lalama sugine guurjida laftigooda hadday xitaa kordhinayso wax technically aan suurtooba in doorasho la qabto hadday yimaadaan de xeerka COVID-19aad wuxuu dhigaya inay la tashadaan commissionka inay la tashadaan stakeholderska kale inay la tashadaan sida xisbiyada intaasuna midna may dhicin marka aqal madow hoostiyun baa lagu kordhiyey intaasna caalamku aad buu uga booday in badanna dee murankan uu soo socday siyaasada intanun baana laga digaayay taasun baan usoo noqnoqonayay dadkii aanu asxaabta ahayn inoo imanayay tiina maanta dee waa aragtaan say wax u dhacay
صاحب معاك كودعي صاحب انترنت كايو باي صاحب كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسبوع كيسو في عايز صاحب وكيشي سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم $10 بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يتون بعد كوش بنكرتا لباتن بعد كوش بنكرتا ميل كست تشوكتو تلسم انترنت كي دو بي يشوان ميل والب انترنت كاس او كوش غني ما شاء الله انت هل كان فدينو صح ان شها عبي نو ادلي استعمال كرت واد ما سنت كورنا عاد مكابد هذه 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 ما سنت صح واحد دوك داو